maantay waxaa farxad noo ah inaan ku caweyneyno degmada Hodon. Bulshada Hodonna ay nala joogto qayb badan oo ka mid ah. Runtii kulamada maantay kulanka aan joogno wuxuu ka mid yahay kulamo dhammaan aan ku tegaynay degmooyinka, loogana hadlayay la dagaalanka muqaadaraadka iyo amni darrida. Soomaalidu waxay tiraahdaa gogolay intii loo dhigay kama weyna. Waxyaaba badan oo mas-uuliyiinta iga horreysay ka hadleen waqtiga xadidaya, ujeeddadu waxay ahayd markaa in bulshada laga wacyigeliyo daroogada ama maandooriyaha runtii da'yartii haagaan ka tuuray, iyo sidoo kale daroogadaas ama maandooriyaha oo runtii aan ognahay inuu saameyn ku yeeshay xaggii amni. Maxaa yeelay qofku marka miirkiisu uu si kale noqdo, yacni waxyaabo badan ayaa u bannaan oo aan u bannaanayn marka uu maskaxdiisu taamtahay ama uusan maankiisu doorsoonay. Sidaa darteed, in maanka la dooriyaba waxaa loola jeedaa waxyaaba aan la samayn karin ama aan loo bareeri karin marka la miir qabo in la sameeyo. Sidaasay u badan tahay. Marka da'yarta maanta oo runtii si aad iyo aad ah isticmaalka daroogadu ay saameyn ugu yeelatay, hadday ahaan lahaayeen kuwa xirfadleyda hoos shaqaysta, kuwa shaqo la'aanta ah, iyo kuwa waxbarta intaba, arrintaas oo runtii aan aragnay inay halis ku tahay da'yarta maanta, ayaan go'aansanay inaan degmo walba u tabliiqino, aan tagno una sheegno bulshadu inay dareen foojigan ka lahaato, yacni saameynta ay da'yarta ku keenayso daroogadaas. Xaqiiqdii, number weyn oo ka mid ah dhalinta maanta ayaa si aad iyo aad ah u isticmaala daroogada noocyadeeda kala duwan. Haddii ay ahaan lahayd ama qaadka waa daroogo, xashiishka, warbadda hadda uu ka hadlayay yarkii dhalinyarada ah oo la isku duro, khamrada caadiga ah oo waddanka la soo geliyo, tan macmalka ah ee calaqa loo yaqaano oo la sameeyo, kaniiniga, waxaasoo dhan waxay isugu tegayaan maandoori. Marka maandooriyahaas in laga wacyigeliyo da'yarta iyo guud ahaan bulshada, da'yarta oo runtii aanu gaar ahayn wiilasha keliya oo gabdhuhaba qaar badan oo ka mid ah ay saameyn ku yeesheen, inaan kala hadalno ayaan u tagnaa degmo walba. Galabta marka, sida boorkaas ku qoran, yacni in daroogada ama maandooriyaha laga hortago, bulshaduna farrintaas aan u aragno inay tahay badbaado bulsho, inay naga qaadaan oo ay ula noqdaan caa'ilaadka ama faamiliska guryaha ay kula noqdaan, kadibna bulshadu intay is abaabusho si wada jir ah loola dagaalamo. Sidaas ayaa lagu dabar jari karaa ama meesha looga saari karaa. Walaalayaal, haddii maantay aynan daba qaban da'yarteenna, berrito mustaqbalka waxaa soo baxaya ummad dhan oo wada darooga ah. Dad daroogaysanina dal ma dhiso. Dalkan markaa waxaa si fudud uu gacanta ugu gelayaa dadyow shisheeye. Mar haddii dadkii iska lahaa ay yihiin dad daroogadu dilootay oo aan
u danqanayay dalkooda iyo dadkooda intaba. Marka si mustaqbal ifaya iyo da'yar yacni naga dhaxasho wadankan si loo helo ayaan u tabliiqinaynaa bulshada ku nool gobolka Banaadir, tegaynaana degmo walba si aan arrintaas bulshada u gaarsiino qorinteeda. Sidoo kale yacni amni darrada ka dhacda gobolka Banaadir waxaa la xaqiijiyey 95% inay ku timaado dadka maandooriyaha isticmaala, ama ha ahaato dhaca, ama ha ahaato yacni qaraxyada kuwa sida macna darada wax isaga dilo oo dadka laaya, kuwa iyagu dagaalamaya, iyagu isdilaya. Waxaasoo dhan waxaa dhiirigelin u ah isticmaalka maandooriyaha. Marka degmo walba inay isku tashato marka oo da'yarteeda ay kala dagaalamaan ama ay ka celiyaan ama ay ka wacyigeliyaan ba isticmaalka daroogadaas, sidaas ayaa loola jeedaa kulamada aan degmo walba ku tegay. Maanta waxaan joognaa degmada Hodon, waxaan la hadlaynaa bulshada Hodon. Bulshada Hodon haddii wacyigelintaas loo sameeyo oo loo sheego khatarta ay da'yartu ku leedahay daroogadu, isla markaas ay amniga ku leedahay saameynta yacni saameynta xun, waxaa la rabaa in isbeddel halkaas uu ka yimaado. Isbeddelkaas wuxuu ku imaan karaa marka yacni sida aan uga digayno inaad noola fahamtaan, noola garwaqsataan, isla markaas noola dhaqan gelisaan la dagaalanka maandooriyaha. Mar walba oo maandooriyaha lala dagaalamo waa mar walba oo xasiloonidii iyo amnigii uu soo noqdo, inaan sidaas u fahamno. Isla markaas annagoo dadaalkaas wadna, haddana dadaalka halkan laga sheegay oo ah yacni inaan deegaanadeennii iyo dalkeennii dib u dhisanayno, taasna iyadana xoogga la saaro. Sidoo kale nadaafadda iyadana xoogga la saaro. Nadaafad darro iyo amni darro iyo fool xumo iyo qaab darro dhan maandooriyaha iskan. Marka taargetkeennu ha ahaato la dagaalanka maandooriyaha, isla markaas aan mas-uuliyad gaara iska saarno yacni amniga, nadaafadda iyo dibudhiska. Halka aad ku nooshahay oo gurigaaga ah, marka aad xaaqato jidkaaga inta kaaga aadan adiga oo gurigaaga hortiisaana ku dar. Taasi marka waxay la mid tahay magaalada dhan oo adiga aad nadiif ka dhigti ayay la mid tahay. Laakiin haddii aad gurigaaga intaad soo xaaqdo ama aad wasaqda kasoo dhaqdo, aad waddada hortaada aad dhigato, yacni waxay la mid tahay adigoo wax ceeb ah ama wasaq ah ama aan habboonayn wejiga saartay. Maxaa yeelay gurigaaga hortiisa wuxuu ka dhigan yahay adiga wejigaagu ka dhigay. Marka waxaan rabnaa inaan ku noolaano magaalo nadiif ah oo dhisan oo dhalaalaysa, dadkoodu uu yahay dad reer magaal ah oo waxbartay, dadkoodu uu yahay kuwa aan daroogo shaqo ku lahayn, dadkoodu uu yahay da'yar danta guud u adeegaysa, ka sokow danahooda gaargaarka ah. Marka tilmaanta noocaas ahaan bixinaynaa, waxaan ka dhigaynaa wax alla wixii tilmaantaas ka soo horjeeda oo lid ku ah. Waxaan rabnaa marka in guud ahaan bulshadu ay arrintaas u kacdo oo ay u khidmeeyaan oo u adeegaan. Maxaa yeelay daroogada ama maandooriyaha yacni wuxuu saameyn ku yeelanayaa gurigaaga, caruurtaada, adiga. Xaqiiji meesha ay aadaan,
ما waxbarashadii aadaan oo kaliya dareenkoodu sidee qof maahsan oo aan firfircoonayna ma firfircoon yahay waxbarashada ma ku fiican yahay iskuulka ama jaamacadda tag weydii macalinka maamulaha weydii yacnii sida cunugan habdhaqankiisu uu yahay laakiin haddii keliya aad tiri aad cunuga iskuulka waa u diray ama dugsi qur-aankaan u diray ama jaamacaddan u diray mataga ma ku fiican yahay wixii laga rabay mataqaanaa ma fuliyey mase wax kale uga shaqeeya waa in la og yahay haddii aadan wax badan ka ogeyn cunugaaga saaxibkii fiiri haddii saaxibkii oo cilladahaas uu leeyahay dabcan cunugaaguna waa leeyahay maxaa yeele waa saaxibkii saaxibkaa waxaa la yidhi siduu u yaallo kuu dhiga waxaan rabaa marka in yacnii khatarahaas oo dhan aan fahamno isla markaas aan meel uga soo wada jeesanno guud ahaan degmooyinka gobolka banaadir guud ahaan bulshada reer banaadir oo dhan inay arrintaas saafi ka ahaadaan oo aan yacnii ku noolaano magaalo nadiif ah oo nabad ah inaan ku noolaano haddii aan la idmo taasi waxay ku imaan kartaa isku duubni iyo in la fahmo yacnii waxa horumarka noo ah waxaan rabaa inaan intaa ku gaabiyo hadalkayga farrintaasaan idiin sidnay dadaalkiina sii wada meelaha la dhisaayana haddii ganacsatadu waa joogtaa maamulkuna waa joogaaye ka bilaaba degmadii albaabkeeda waddadan yacnii soo gasha degmada mudnaanta ha la siiyo inta aan meelo kale la aadin maxaa yeelay xaruntii degmada halkaana ah cid kasta oo hodan ku nool halkii bayska u ahayd ee xarunta u ahayd waa halkaa haddii iyada ay burbursan tahay meelo kale meesha laga qiimeynayo degmada meesha laga qiimeynayo bulshada ku nool halkan wa mas-uuliyiintu markay soo baxaan degmada markay rabaan inay soo booqdaan halkaanay soo booqanayaan haddii halkaani raf tahay khayr kalaan ka shaqeeyey sidaad noo fahamsiisoon u fahamno waa adag tahay marka waxay ka dhigan tahay halkaan wejigaagii marka haddii wejigaa uu leeyahay waxyaaba badan oo mataqaanaa yacnii nabarro ah ama garaafaha uu leeyahay ama uu leeyahay wasaq ay ku taaltaallo jirka intiisa kale nadaafadiisaa ka shaqeeyey waa maadsan tahay xoogaa waxa waaye wejiga maa ka bilowdadaan haddaan afka kaa dheenaan qalbiga ka qabaa marka sidaasaan isku ognahay insha allahu tacaala yacni waa in ay halkaani nadiif tahay waa inay dhisan tahay waa inay yacni nalal leedahay oo ay dhalaalayso dhalinyaradu ay basketka ku ciyaaraan oo habeenkiina lagu baashaalo subaxda hore lagu baashaalo yacni in luuq meel luuqaho uraysa oo qashin ah in maandooriya lala gala beddelkeed sidaasaan isku ognahay bulshadan reer hodon weligood waxay ahaayeen horyaal horyaalnimadiina yaan laydinka qaadanin horyaalnimadiina difaacda hadday tahay sport waa ku horeyseen hadday tahay nadaafad waa ku horeyseen hadday tahay horumar iyo hagaajin waa ku horrey jirteen aad iyo aad aad u mahadsantihiin sidaas aynoo ballanay insha allah wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah